xilliyadii ugu dambeeyey ramadaankuna runtii aad ayaynu u kala mashquulnay. Marka waxaan idin leeyahay marka hore ciid wanaagsan dhammaantiinba, waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin, si qurux badan oo khayr iyo barwaaqo ah aad ku ciideen. waxaan rajaynayaa in ilaahay subxaana watacaala ciidaha dambana uu sidaa bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo gebi ahaanteenba. waa ninkii walaalkiinahay Xuseen Jaamac ahaa. maanta waxaan halkan rabaa inaan kusoo gudbiyo barnaamij runtii aad muhiim u ah, aan oran karayo waa mid ka mid ah barnaamijyada ugu muhiimsanba oo aan meelahan kasoo gudbiyo, ama Facebook-ga ama YouTube-ka ahaade. barnaamijkan titlekiisa waxaa laga yaabaa inaynan waxba badan ka fahminin, laakiin muhiimadda ugu weyn oo aan barnaamijkan xalana waan ballamiyey aan maanta usoo gudbinaya ayaa waxay tahay inaan sii daayo xogo aada xasaasi ah oo aan helay oo halkan yaalla, oo qaarna dokumenti ahoo halkan ii yaalla aad arkaysaan, oo titla ileh ilaa iyo 20 page inka badana, qeybo kalena aan qaab kale qoraala ku hayo inaan baad maanta soo gudbiyo. muhiimadda ugu weynna arrintan soo gudbinayana waxay ka hadlaysaa horta waa maxay dhibaatada ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan. waxa ugu weyne in naga qarsane hortaagan ee dalkeennu uu dowlad la noqon la-yahay, oo al-shaab loola dagaal la-yahay, oo dowladuhu u xoogaysan la-yihiin, oo dalku u dhaqaaqi la-yahay, oo aynu dhibaatada ugu jirnaa, waa maxay waxa ugu weynu arrinta hortaagan wey? maanta waxaan ka hadlayo. waxaan kaloo ka hadli doonaa dowladda aynu saaxiibka aynu nahay, weliba ay dowladdeennu saaxiibka tahay ee khadar la yiraahdo, saameyn intee le'eg bay ku leedahay siyaasadda dalka Soomaaliya, danta ay leedahayna maxay tahay, geeska Afrika saameynta ay ku leedahayna waxbaan ka sheegi doonaa. ugu dambeyna waxaan rabaa inaan kusoo koobo marka xoga kale oo dheeri ah oo kasoo baxaya iyaguna mucaaradka Soomaaliya nimanka sheegta iyo ra-iisul wasaare Roble oo runtii ayaguna kala boodayna waxbaan ka taaban doonaa iyo waxa loo kala booday. waxaan isku dayi doonaa marka inaan soo koobo barnaamijkayga intii aan koobi karayo. marka waxaan ka codsan lahaa inaad asxaabtiina kale intiina hadda daawanaysa in aad sii qaybisaan walaalaha kale Soomaaliyeed ee Facebook ku jira, aad markaa aad la wadaagtaan si ay iyaguna inoola daawadaan barnaamijkan. aan isleeyahay waa muhiim maanta in la daawado. haddii aan ku bilaabo barnaamijku, waxyaalaha ugu muhiimsan oo barnaamijkan aad ka fahmi doontaan markuu dhammaado, su-aalo badan isweydiinaysaan baad jawaabo u heli doontaan, ay ka mid tahay maxaa Soomaaliya faragelinta loogu hayaa dalalka kale Afrika oo faragelin laguma haye? waa su-aasha aan muddo badan isweydiin jiray idinkuna. maanta waxaan isleeyahay dad badan idinkiin ka mid a way ka qanci doonaan. labo, maxaa Soomaaliya ayadana mataqaanaa laisugu haystaa, dowlado shisheeya Soomaaliya isku haysta, waay ay isugu haystaan ayaduna maanta jawaabteeda waa la heli doonaa. khadar iyo America muxuu yahay connectionka ka dhexeeya arrimaha Soomaaliya la xiriira? connectionka ka dhexeeya khadar iyo dowladdan Mareykanka muxuu yahay ee ku aadan Soomaaliya ayaduna maanta waa laga bogan doonaa. ugu dambeyntiina, waay khadar ay u doonaysa in Soomaaliya ka heshiisiiso? what is the point? ayadana runtii su-aashaasna waa laga jawaabi doonaa, ama jawaabteedu waxay ku jiri doontaa programka. ugu dambeyntiina, dokumentigan arrimo ku saabsan oo ayadana qayb dambana waynu ka sheekeyn doonaa. haddii aan guda galo marka, waxaa laga yaabaa inaan marar badan aad daawateen barnaamijyadeyda. inta ugu badan aniga markii aan arrimaha Soomaaliya aynu ka hadlayno, waxyaalaha aan focus ka saara kamid ma aha connectionka reeraha Soomaalida ka dhexeeya. ree hebel baa xagga jooga, iyo ree hebel baa xagga jooga uma arko inay yihiin waxa Soomaaliya hortaagan. waxyaala ka waaweyn baa Soomaaliya hortaagan, reernimaduna waa identity weeye. marka dadka inta ugu badan dowladnimada Soomaaliya iyo siyaasada Soomaaliya ka dhex baara reeraha gudahooda, waxaan u arkaa inta badan dad mar walbaba ku hungooba inay fahmaan xaaladda Soomaaliya ka jirta. adduunkan maanta aynu joogno, cid isweydiisaa ma jirto reerkee tahay ayaad ku abtirsataa, laakiin waxaa la isweydiiyaa maxaad haysataa iyo maxaad awooddaa unbaa la isweydiiyaa, cid kale wax iskale isweydiisaa ma jirto. marka dadku waxaan jeclaan lahaa inay taa kasoo gudbaan oo horta hore loo soo gudbo oo la yimaado maxaad haysataa iyo maxaad awooddaa ee yaa tahay aan horta waqti lagu luminin intaa ka dambeeya. haddii aan horta marka aynu barnaamijkeena guda galno, waxaan rabaa inaan marka hore horta idin baro ama idin mataqaanaa introduce gareeyo sida dowladahan reer galbeedka ay u xeeladeeyaan ama ay u boobaan dowladaha ku yaala dunida labaad iyo dunida saddexaad. waxaa jira kambaniyo waaweyn oo soo saara waxa loo yaqaano shidaalka oo magacyo badan leh, laakiin waxaa ugu muhiimsan ilaa iyo 6 kambani ayaa ugu muhiimsan oo weliba hadda bay-adda aynu ku naalno ee Soomaaliya faragelin waalan ku haysa ayaa jira.
لكن شركات وحاسكال الدولدو رجال بيدا لكن مقع اي وطان وشركات اي مقع الدولد ماها لكن اوامرتا اي قرشياش اي فوليان باوحيهين قرشيال اي اوامر اي دولدها رجال بيدك اي ليهين ودولده الله حري شاتي عن شاتي قد احاين عدد دولد مريكن كا اي لادا هاي وحا الله بحينا يا مقع كلا اي الله بحينا تسالهان وقال شل اي الله بحينا يا شركات دا شل وشركات اي مريكن ليهين لكن awaamirta iyo siyaasada iyo meelaha ay investmentiga ku sameysato cid ay kala tashato iyo awaamirta ay fulisaa waa awaamirta dawladooda sheerka ugu badan dawladda Mareykanka ayaa ku leh lixdan shirkadood ee soo socda inta aad iga dambaysaan oo siyaasada Soomaaliya dan Britinto ama iska daayo whatever the case uu ahaado arana isha ku haysaan lixdan shirkadood idin sheegi doona isha ku haya dhaqdhaqaaq walba soo binayaan iyo qoraal walba laga qoray pay attention shirkadda koobaad waa shirkadan Total la yiraahdo ay leeyihiin Faransiiska ayaa iska leh sheerka ugu badan laakiin dad reer Faransa iyo dad kale oo caalam ajnabi ah ayaa sheerar ku leh laakiin sheerka ugu badan dawladda Faransiiska iska leh waxayna fulisaa awaamirta iyo go'aanada dawladda Faransiiska iyo fulisaa shirkadda labaad waa shirkad loo yaqaan ENI dadka qaarba ENI dhaha laakiin waa saddex erayo la soo gaabiyo la soo keenay weeye dalka Talyaaniga ayaa laga leeyahay waa shirkad aad caan u ah xarumaleenaya dadka Soomaaliya arrimaha siyaasadda waqti geliya way ka warqaan weyn ayaa qaada shirkadda ayda ah marba jirtay xitaa dawladda Soomaaliya ayagu ay dacwad taa dhex martay oo aan ka sheekeyn doono shell hore u sheegay Mareykanka baskale Exxon Mobil aydana Mareykanka baskale Chevron sidoo kale Mareykanka baskale laakiin midda ugu adag oo aan rabay inaan attention ka siisan waa kambaniga la yiraahdo QB ama Qatar Petroleum baa la yiraahdaa waxa iska leh dalka Qatar ayaa iska leh shirkadaasi afartii sano oo ugu dambeysay ayadan dul istaageynaa in ka bilaabeyna afartii sano ugu dambeysay shirkada ayada ah ee caalamka iyo Afrika wax aan la arag ay ka sameysay waan arrinta u baahan in dadkeenu ay attention badan siiyaan waxa shirkadan sameynayso iyo waxa ay tahay shirkadan waxaan oran karayaa intii maxamed farmaajo uu dalka joogay sagaal dal ayay faragelin ku sameeyeen toosa oo waliba ay sheerar ka gatay shirkada Qatar waan u soo laaban doonaa marka shirkada laakiin waxaan rabaa inaan lixdan shirkadood ajendaha weyn oo ay Afrika iyo dalalkeena iyo meelaha la midka ay ka leeyihiin ayaan taabanayaa ka bacdina Qatar iyo arinteeda iyo barnaamijka saasayn ayaan u sii wadi doonaa shirkadahan qaabka ay sameeyaan bar idin sheegaya tusaale ahaan dalka Soomaaliya ayay iimaanayaan inta badanna way isla socdaan usually shirkadan la yiraahdo Total iyo shirkadan Eni la yiraahdo Talyaaniga they go together aad bay iskula shaqeeyaan waxa hadda ku soo biiray shirkadan Qatarta ayaa ku soo birtay AQB loo yaqaan marka la soo gaabiyo oo Qatar Petroleum ah shirkadan marka waxay suubiyaan dawladahan faqriga amsaakiinta ah ee dhulkoodu shidaalka ku jiro ama loo yaqaano shidaalkan untapped ah ama shidaalka aan la soo saarin dhulka uu ku jiro ayay tagayaan waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan contractiga aan qaadano shidaalka lagu soo saarayo agreement ayaan kala saxiixinaa ayay leeyihiin agreementida la kala saxiixido waa agreementi soo saarid shidaal ah laakiin agreementidaas waxaa lagu bixiyaa oo dawladaha noocaaya ay ku qaataan $1 billion bay ku qaataan tusaalaha ugu haboon oo aan idin siinayo waxa weeye inta lagu bixin karayo in dhowr ceel la qaato waa $15 billion waa laga yaabaa maskaxdin inay la wareerto laakiin dalkan Mozambique ayaa sanadii la soo dhaafay 2020 ahayd ayay Qatar Petroleum waxay ka iibsatay ashaar ah in la soo saaro shidaalka dalka Mozambique waxay ka iibsatay 426.5 ayay ka iibsatay toddobaatan ka kaleeto iyo xogaaga kaleetana waxaa lahaa waxa loo yaqaano shirkadan kalto reer galbeedka ayaa lahaa 26.5 ayay waxay Qatar ay ku bixiyeen inay sheerka iibsadaan si ay uga mid noqdaan kambaniyada shidaalka soo saara $4 billion bay ku bixiyeen haddii marka 25% lagu 26% lagu bixiyay $4 billion 100% meeqa lagu bixin karaa do the math roughly $15 billion ayuu ku fadhiyaa contractiga Mozambique iyo dawladaha reer galbeedka oo Qatar ku jirto in la soo saaro shidaalka maalinkii la soo saarana dawladahaasi sheer ayay ku yeelan doonaan
انت او شدال كاسو عندون وعي مركز سمينا يعني شركتها هاني لعاق دور بليون او دولار ايا دال يرو مساكين افريكا لسينا يا ما اسكبحين كارو مانا لدونو يئين لقوضو او وحي سوغا يا شركتها هان انتو دو قبضان انت شدال كعربيد او دمان ايو لما دونو يئين شدال كافريكا سيطابا لقوضو waa shaqada arbeed baa gabagab ah waxa la doonayaa in reserve laga dhigto ama back up laga dhigto oo mustaqbalka dhow xal qiyaasa ilaa 10 sano wixii ka dambeeya in dowladaha arbeed oo shaqalkooda uu dhamaan doono waliba qadar baa ugu dambeey doonta la leeyahay laakiin imaraadka iyo kuwa lamidka ah within 6 7 years oo hadda ah inuu dhamaan doono ayaa la prediction gareynaya soo marka agreement siyaasi dowladaha ka sii xalaya lacagtaas ay siinayaan dowladihiina sanka ayay ka durayaan waana kambaniyo dowlad ajaneeb ay leeyihiin waana kambaniyo magac wata dowlad laga lama xisaabtami karo talyaaniga wax ay eni sameeyayso faransiiska laga lama xisaabtami karo wax ay toral sameeyayso shell lama weydiin karo wax ay mareekan sameeyaan jeffon lama weydiin karo wax ay mareekan khadar sidoo kale caaw hadii ay wax weyn sameeyso dowlad khadar lama weydiin karo waxay leedahay waa shirkad madax banaan bay leedahay lama caamila wa hal dalba doonayo inuu laba shaati ku soo kala gashado marka ajendayaash marka waa in dadka agreementiga la kala qaato oo dowladaha heerka agreement laga qaato ka bacdina la sugo ayagoo interestigooda fiirinaya oil kaasna laga dhigto reserve oil oo mustaqbalka dambe tala isticmaalo in dowladaha noocaa markii contractiga laga qaato oo dalkooda la galo waxa lagu sameeyaa wax loo yaqaan political interference ama faragelin siyaasadeed baa lagu sameeyaa oo dowlad badan lagu sameeyay way jirtaa arrintan marka waxaan jiraan ku ahaan jiray oo lagu yaqaanay dowladaha reer galbeedka ee aanu garanayno laakiin su'aasha ugu muhiimsan waxay tahay xagee khadar ka timaad khadar goormay ka mid noqotay dowladii reer Yurub iyo reer galbeedka goormay shahaado noocay khadar qaadato waa arinta very interesting ka oo dadku ay doonayaan inay marka fahmaan waxaan rabaa markaa inaan idin sheego sababihii fududeeyay kadib markaan research dheer sameeyay wixii fududeeyay inay khadar ka mid noqoto dowladahan shidaalka reserve garista dhowr sababood ba qayb ka noqdeen koow khadar waxay bixisaa shirka ugu badan ee lagu bixiya ceel shidaal oo nimanka ay haystaan tusaale ahaan shirkada total hadii percentage ka ay haysato oo maybe 50% ah ugu fadhiyo maybe 10 billion ba ugu fadhiyo khadar half bay ka iibsanaysaa 10 billion 15 billion bay iibsanaysaa waana kala qaybsanayaan bilmacna sheerkii ayaa waxay khadar ku bixinaysaa lacag ka badan lacagtii uu suuqa ka joogay si ay markaasi ay qasab u noqoto inay khadar hesho waxa loo yaqaan sheerka shidaalka ceelka ah oo midda koowaad midda labaad waxa weeye waxay runtii ma taqaanaa ay expert ku yihiin oo ay ka mid tahay khadar dowladaha equipmentiga fiican u haysta in shidaalada la soo saaro waliba kambanigan QP la yiraahdo waa kambani ka mid ah kambaniyada ugu caalamsan caalamka jooga ee haysta equipment lagu soo saari karo shidaalka soo taasna way ka caawinaysaa oo shirkadaha reer galbeedka ah waxa laga yaabaa inay ku yiraahdaan qalabkeena ayaynu isticmaalaynaa sheerkan wax naga siiyo soo marka ayaduna waa mid ka mid ah waxyaalaha loo maleynayo inay khadar u fududeysay inay arrimahan helaan ugu dambeyntii khadar waa dowladda kaliya ee muslimka ee reer galbeedku ay trusti garan karaan ay reer galbeedku wax ku darsan karaan lana fariisan karaan markii aad dib ugu laabato sida ay dowladan yar ee boqortooyada khadar ah ay saameynta ugu leedahay gudaha dalalka reer galbeedka you can imagine waxaa la oran karayaa waa dowladda keliya ay trust garayaan waliba mareykanka dadku siyaabo kala duwan bay arrintaasi u sheegaan laakiin number one waxaa la oran karayaa waa xiriirka ayaga iyo mareykanka dhexeeya waayo mareykan ayaa 4 sano xarun ku lahaa dalkooda ayuu xarun ku lahaa middle eastiga basiska ugu weyn uu ku leeyahay dalka khadar ayuu ku leeyahay connection ka dhacay marka ayaga iyo khadarku mar walbaba aad ayuu u sarreeyaa xataa arrimahan waxa loo yaqaano amniga nimanka keliya ay kala xaajoon karaan ama ay wax ka weydiiyaan waxa la yiraahdaa waa khadar xal ayaan mar qoraal soo qoray aan iri khadar waa dowladda keliya ee broker ka ah caalamka maanta haddii la doonayo middle eastiga inay gar soo gasho ay reer galbeed ka rabaan nimanka loo dira waa khadar haddii afrika arin soo gasho nimanka loo dira waa khadar haddii aasiya wax soo galaan nimanka loo dira waa khadar khadar waxay noqotay cidda keliya ee kaar walba gasha ayay noqotay sababta keenaysa dadku waxay rabaan u fasiraan laakiin waa arrin cad oo muuqata waxaan rabaa marka inaan wax yar idinka tuso sida
أي دولة ده خطر ولو وريكتي جبي أهم ب شدال كيمان عالم كتشوي أيدو كاشان إيسا كارر كبدن أي استعمال كرتو رجل بيت كي سيدا يولا معامش دل كان موزمبيك هداي عن تابتاي وحان إري 26.5% أي لي يهين شدال كلا سو ساري أيغو كبحي 4 بليون US دار بي كبحيين توتال كونو نقونا يا 15 بليون إن دل كان شدال كلا سو سارا دل كان نميم يلي رهدو لاستي أغوستو أي خطر لي لغا شي بقول كيبا أفرتان إيه شن شدال كدل كان لغا ساري نميبيا وحا سو ساري يا كيو بيو أشر كدان أي خطر إيه ليين أي سو ساري سا أي غان ليل كاكو قاتي وحين كيب سيدن شير كاسي شير كدار ريغال بيتك دل كان دريسك إنو هاي أي كينيا وأساقونا صدح عيل ورنتي في عان أو شدال كو هايستا لنكا كو أدن مغالا دان لو يقانا لامو 25% أي كغتين 2019 كي خطر waxay ka gateen any waxay ka gateen ninka loo yaqaan Toral ay gateen ciyaalashan ama blockskan magacyadooda Kenya laga iibsiday saddex block ay 25% ay khadar ku leeyeen blogga ugu horeeya waa L11A blogga ku xigana waa L11P blogga saddexaadna waa L12 waxay ku aadan yihiin blogyadaasi magaalada Lamu la yiraahdo hadii xuduuda la saaro ul sida Soomaaliya ay u rabtay in loo sameeyo xuduuda Somalia iyo Kenya ah still ciyaalashani waxay ku jiraan gudaha Kenya oo naca Soomaali ma soo aadayaan mana aha meesha loo yaqaan a dispute area ama meesha isku hayay area isku hayay may aha soo marka waxay ka iibsadeen marka 3.75 anyway ka iibsadeen 11.25 na total ay ka iibsadeen labada marka isku darana 25 ayay khatar ku leedahay soo marka waa dawladdi saddexaad South Africa dalka la yiraahdo ayaguna waxay ka iibsadeen 25% ay ka iibsadeen Morocco waxay ka iibsadeen 30% Africa markii ay dhameeyeen ayay waxay u tilaabeen South America iyo waxay u tilaabeen khadar waxa loo yaqaan iyo North America dalkan Mexico la yiraahdo ee Mareykanka xuduuda la leh boqolkiiba 30 ayay ku leeyihiin shidaalka la soo saarayo xagga soo saarista Brazil sidoo kale waxay ku leeyihiin 36% Argentina waxay ku leeyihiin 30% Cyprus oo ayduna ah jasiirad ku taala dhanka Afrika ayduna waxay ku leeyihiin 40% ay ku leeyihiin inta amarka isku dardaro waa 9 dal 4 sano ugu dambeeyay 9 dhil bay xada xirta hal mid oo kamida oo 26% ay ka qaateen Mozambique oo qiimihiisa la sheegay inta kala qiimahoodi lama sheegin ayaa wuxuu noqday 4 billion buu noqday soo marka 9 meeqo noqon kara over 100 billion dollar ay xadar ku bixinayaan in shidaalka caalamka meelaha uu ka soo bixi doono ay shir ku yeeshaan si uu noolaadaan waxa la sheegaa hadii nimankaanu xataa uu shidaalkooda dhamaado waa dawladda kaliya carabeed ee noolaan karta waa investment inta la eeg dawlad sameyn karta way yarta caalamka maantito muhiimadeedu marka ma aha inaan xadar idin sheego waxyaalaha ay sameynayso ama aan isku dayo inaan idin xaysiyo laakiin waxaan rabaa day waxay sameeyaan si fiican tahay ayaga u fiican tahay xuntaan ayaga u xunta laakiin ka Soomaali ahaan dalkeena arintan connection intellect ayay ku leedahay waxa inuu soo socdaa ama gudaheena Soomaaliya ka jiray ee lamidka ah arimaha shidaalka ee kambaniyadan waaweyn isku haystaan xaaladda dalkeena maxaa kala socota waxaan rabaa inaan idin sheego halkaan waxaan ku hayaa dad arkaan hadaan arkaan waa challenges ki waxa ku qoran wada challenges facing the president Hassan Sheikh Mohamud wa waxyaalihi hor istaagay Hassan Sheikh Mohamud oo challenge ka ku noqday dadka waxay u isticmaalaan erayga fashil laakiin anigu fashil ma isticmaalo madaxweynaha shaqo badan buu qabtay waxana waa ka qaldameen waxana uu qabta laakiin waa challenges way waa caqabado hor istaagay weeyo saddex arimood weeyo marka midda ugu horeysa marka waa arintii Adamu Jadid ee gruupka islaamiga ah ee madaxweynuhu uu ka mid ka ahaa dhibaato ka timaaday midda labaadna waa abuuristii Jubaland ee la sameeyay dhibaato ka timaaday iyo oilka dhibaato ka timaaday waa shirkada waa arinta ugu muhiimsan ee aan rabo inaan dul istaago xogaha ka hayo dokumentigan aan hayo waa 20 page wey 20 page marka saddexdaas category ayuu ka hadlayaa soo marka waxaan rabaa marka inaan idin sheego farmaajo ka hor dagaalka ay shirkadahan Soomaaliya ku hayeen iyo boobkii la doonayay dalkeen in lagu sameeyo maxaa kala socotaa meelihii la soo maray kabacdina waxaan idin sheegi doonaa hadda meesha la marayo iyo waxa dalkeena haysta marka waxay yihiin major league isku day daraan soo aruriyay marka arro inaan idin sheego waxaan kasoo bilaabayaa xilligii Shariif Sheekh Axmed uu xilka ka dagayay
ayay Soomaaliya ku bilaabatay oo Soomaaliya u guureysay dowlad rasmi ah oo ay ka soo guureysay waxa loo yaqaan ku meel gaarnimada ayaa Soomaaliya waxa lagu soo qaaday dagaal cir iyo dhul ah oo dowlado shisheeye iyo kambaniyo shisheeye ay ku soo qaadeen si loo helo shidaalka Soomaaliya dalkan aan idin sheegay dhan shidaalkooda dal ba haysta oo waa la qabsado kaanaga marka waxaanu nahay dalka kaliya ee maanta caalamka jooga oo shidaalkiisa cid ma taqaana maanta itum agreement ka saxiixatay oo reserve garaysta isu jir baynu nahay caqabada marka Soomaaliya haysa oo dhan dusha marka aad ka fiirso waxa weeye shirkadihii iyo dowladii baa ku dagaalamaya in shidaalka ayagu ay qaataan ma talyaaniga iyo nimanka isla socda ee Faransiiska qaadanaya ma Mareykan baa qaadanaya ma Qatar baa qaadanaya ayagii baa isdagaalaya interferingkana lagu hayo ugu culus waa sida laakiin in detail baan aan idin siiyo xogta ugu sarreysay oo weliba aan idin dhihi doono hebel iyo hebel iyo hebel arrimaha la xiriira inta ugu badan dadku negatifka ayay faafiyaan laakiin xogta meesha aan ku hayo waxaan isleeyahay qaybna waa positive qaybna awooddii dalka ka jirtay ayaan awoodi karin kuma aadeenayo yaan caynaya dowladdii hore oo baalkeenaya ma aha halkayga la fahmo waa muhiim halkaygu wuxuu ku socdaa dowladnimadeenna maxaa dhibaato ku ah haddana qalaad baa dhacaya awalna qalaad baa dhici jiray qalaadna wuu dhici doonaa dalkeenuna mar walba dal vulnerable ayuu ahaa wuuna ahaan doonaa inta aynu arrintan ka baxayno marka haddii ku hormarno marka waxa weeye ka hor intii uusan Shariif meesha uusan ka tegin ayay dowladaha reer galbeedku damceen inay agreement ka saxiixaan Shariif Sheekh Axmed oo yiraahdaan shidaalkan annaga ayaa mataqaanaa soo saarayna Shariif marka wasiirkiisii shidaalka ee loo yaqaano Cabdulqaadir Maxamed Dhicisow la yiraahdo ayaa runtii la soo saaray pressure lagu yiri waxaan doonaynaa intiin xilka idinka wareeginin inaynu agreement kala saxiixano si shidaalkiina markii hadda aad noqotaan dowladda aan ku meel gaar ahayn anagu aynu u soo saarno dowladdii markaa Shariif Sheekh Axmed pressure ka saartay oo la fariisatay oo ka daba wareegatay dowlad hadda aan kuwan ku jirin bay ahayd ama shirkad laakiin dalka Kuwait laga leeyahay oo Kuwait Energy la yiraahdo ayay ahayd Shariif Sheekh Axmed wala fariistay markaas wuxuu ku yiri hadii dib la ii doorto soo laabto kabacdi ayaynu arintaasi falanqeynayna ayuu ku yiri Shariif balantaasi si cad ayuu Shariif ula gal nimanka markan waxay yiraahdeen okay waxaa marka arintaasi ka war helay Kuwait iyo waxa loo yaqaano shirkada Kuwait iyo dowladdii Shariif heshiiskan balanta ay soo galeen dowladihii kale ee reer galbeedka waxaana la yiraahdaa dhaqaale badan ayay Imaaraadka iyo reer galbeedku ku bixiyeen in Shariif Sheekh Axmed marka meesha laga tuuro maadaama uu Carab iyo waxa uu la doonayay inuu contractiga siiyo ayaa la leeyahay waxa marka laamisan yahay inay arrintan ka mid tahay waxyaalihii Shariif Sheekh Axmed uu la soo laaban waayey waa dabeecadaha ay nimankan u leeyihiin qofka hadday waxa ay rabaan ka waayaan xataa way ka shaqeyn karayaan inay tuuraan oo dhaqaale badan ku bixiyaan waayo xilligaa siyaasadii Soomaaliya ayaa ahayd mid lacag wax lagu kala go'aamiyay ayay ahayd marka ninka wasiirka marka ayaa la fariistay saasay ku shiyeen laakiin arrintaasi way shaqeyn weyday oo waxa dhacay inuu Shariif Sheekh Axmed uu meesha uu ka baxo uu soo laaban waayey inta wixii ka dambeeyay waxaa meesha soo fuulay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in aan inaba aan la filin buu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa dadkuna maysan filaynin cid filaysan maysan jirin Xasan Sheekh Maxamuud meesha markii uu yimid culayskii ayaa lagu bilaabay caalamkii oo dhan baa kusoo jabay dagaal badan baa lagu soo qaaday waxaa lagu yiri waxaan u baahanahay inaad nala saxiixdo anagu qaadano shidaalka shirkada Shell la yiraahdo ayaa marka waxay ku andacoonaysay ama ayba haysataa bay ku andacootaa inay haysato waraaq mataqaana heshiis ah oo laakiin heshiis horudhac ah oo dowladdii siyaad barre mataqaana ay la gashay ah ayay haystaan oo uliba dowladaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan waan idin sheegi doonaa ayaa xataa diidayso dhahaysa xataa waxaan ugu ma aqoonsanin xilligii dowladdii waxa layiraahdaa xukuumaddii ninkii loo yaqaano Cabdiweli Axiirana xilligiisii ayay diideen so whatever the case uu ahaada marka Xasan Sheekh Maxamuud meesha markuu yimid ayaa waxaa lagu bilaabay marka in ay dowladahaasi ay ku shamuumaan oo ay ku yiraahdaan wan annaga inaa siisa contractiga meesha yaalla Xasan Sheekh Maxamuud marka runtii arintii aad ayuu ugu wareeray oo go'aan uu ka qaatay ayuu garan waayay wuxuu marka go'aansaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameeyo agudi ay ku jiraan dad ajaanib ah oo reer galbeeda isla markaasna dowladda bal laga waaniyo oo idea laga siiyo sida shidaalkan iyo arintan soo food saartay
oo runtii ahayd ba arin siyaasad Soomaaliya qofkii kursiga yimaado baa ka warqaba laakiin dadkayaga banaanka jooga culayska arinta leedahay ma naqaan waayo shirkad weyn oo dhaqaale leh oo faragelin karta iyo dowlad wada socda oo haddana kala socda oo boqolaal ah qaab loola macaamila marka qaarkood dowlad sida ay kala taa way ku adag tahay waxa dhacday marka in وحسن الشيخ محمود أرنتي وهذا هو رأيك بعدنا محل هذا وزير كيسي وجوه الرئي أها وزير كي أخيراتك دبيعي جاء يعرفها أمي عسلي هذا محمد عمر محمود أيوة حس مية مركا أتيم بوس مية تيم كاس مركا وحياة هاين أتيم أجانب ولا سو إيجاري ولا دون يي إن الدولة الصومالية كسيان عيديك أدن أرنت أنا محل لك سمين كرو labanno ajaanibaha ayuu wasiirkaasi Cabdirsaaq Umar Maxamed ayuu haayray oo uu heshiis la galay 17kii wax loo yaqaan February 2013kii wa xukuumadii Cabdi Shirdoon Saaciid xukuumadiisi ay ahayd labada nin baa loo yaray labada nin labanno foreign ay ahaayeen mid wuxuu ahaa consultant buu ahaa wax ka yaqaan arrimaha shidaalka oo la doonayay inuu dawladda la taliyo midna wuxuu ahaa nin xagga legality-ga ama xagga sharciyada ah wax laga weydiinayay oo la yahay talaabadan ma qaadi karnaa siday ka tahay sharciga shidaalka caalamka iyo arrimaha la midka oo xagga sharciyada ayaa wax laga weydiinayay midna consultation caadi ah ayaa la rabay ama in uu dawladda kala taliyo ama kala naqaasho wixii la samayn karayo soo marka labadan is kala ahaayeen ninka koowaad magaciisa Francis buu waxa la oran jiray Patrick Moller ayaa la yiraahdaa ama la oran jiray wuxuu head ka ahaa company la yiraahdo Aldri Global ayuu head ka ahaa Aldri Global waa shirkad laga leeyahay Singapore laga leeyahay waana shirkad mutaqana consultation ka arrimaha shidaalka iyo qaabilsan markii dambeytana dhowr sano ka bacdina waxaa loo qabsaday waxa loo yaqaan corruption culus oo ay ka sameeyeen dalkan Panama la yiraahdo ayaa loo qabsaday oo waa la xiray macala ninkii wali waa lagu dhagan yahay laakiin markaasi nin shaatigiisa nadiif ayuu ahaa kaas marka ninkii koobaad buu ahaa ninkii labaadna wuxuu ahaa nin Canadian ah magaciisa JJ Back la yiraahdo kana socday shirkad Norton Rose Canada la yiraahdo oo iyaduna low farm ahayd shirkad xagga sharciyada ah arrimaha la xiriira ka shaqeysa ayay ahayd ayagaana marka waxaa laga weydiinayay bal sidii loo samayn lahaa sharci dhab ah oo Soomaaliya isticmaasho oo batroolka iyo kambaniyadan iyo qaabkii loola xajoon lahaa unbaa la rabay inay sameeyaan labada nin ama lagala tashado si loo samayn lahaa ninkii hore Patrick la yiraahday soo jeedino dhowr ayuu soo jeediyey marka cabaar buu la shiray dowladda Soomaaliya cabaar buu la shaqeeyey waa la dhageystay labada nin dowladda Soomaaliya way la fariisteen marka dhowr soo jeedin ayuu soo jeediyey kow soo jeedin in la fududeeyo horta wada hadalka shirkadahan iyo dowladda Soomaaliya inta la fariisto in la wada xaalo ama la naqaasho lana weydiiyo waxa ay doonayaan uu soo dhaweeyey ama uu soo saa soo jeediyey midda labaadna wuxuu soo jeediyey in guddiga macdanta iyo shidaalka oo markaasi guddi la sameeyay ahaa in markaasi asaguna la dhameystiro isla markaasna bal shirkadahan ay la macaamilaan ayagoo wax ka baranaya marka xun experience aanu soo jeediyay wuxuu kula soo jeediyey in la diyaariyo ama la dardar geliyo heshiisyo la siiyo kambaniyadan oo table la fariisto oo la yiraahdo halagu kala adkaado beecin baa la sameeyaa kabacdina shirkadaha ayaga kala adkaada hadda midii kuul dhaqaale badan baad raacaysaa saddexaad tala ayuu soo jeediyey ninkii kalena arrimahaasi uu la fiiriyey qaab sharci ah ayuu u dhigay oo markaasi standardka caalamka sharciyada shidaalka ay mataqaanaa waafaqsan buu u dhigay kabacdina waxaa loo wada diray marka soo jeedinta talooyinka ah shirkadihii dhammaa ee Soomaaliya doonayay shidaalkooda ayaa loo diray oo Shell iyo Eni iyo Total iyo Chevron iyo waxa dhan baa loo diray arrintaasi markii Xasan Sheekh Maxamuud uu suubiyey baazin bay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud baazin waxaa la yiraahdaa bil macna wax kugu qarxa oo kale ayaa la yiraahdaa waxa uu filayay ama ay dawladdu filaysay inay ka dhaxlaan in la dhameeyo arrintan culayska ah oo shirkadaha loo furo wadooyin fariisano aynu naqaashno aynu ka sameyno laakiin dhibaato ayay kala kulmeen waxaa marka loo xilsaaray marka saddex nin ayaa loo xilsaaray in arrinta iyo shirkadaha iyo qodobadan iyo nimankan la soo haayay inay ka shaqeeyaan saddex nin ayay dawladdu u xilsaartay ninkii koowaad wuxuu ahaa
نيكي كوباد وحو أها عبد الله حيدر أو أها لطليها غاركا يهرمها خيراتك لابو وحو أها حسين حسن أو أساقون أها أغاسيمها مامولك هاي عدا سومالي بطرول إيو صدح محمود علو أو أساقون أها أمباسدوركي دالكا إندونيشيا صدح حاني با أرنتي لوحن ساري وحالي يري أرنتان غلا قدجيدة بطرولكا إيو دولد اللاشاقية كمبلينا اللافريستا أرنتها أذنكا بالغلا الوجري أيغا لوحن سارا arinta laakiin dibaato badan baa laga dhaxlay horo maan ogeyn arimaana runtii arin badan oo iga daboolnaa baa ku jiray mana saano lama ogeyn laakiin shirkadii marka arinta aad bay uga xaqaaqeen in dawlad yar oo Soomaali ah oo lagu ciyaaray to la fargelin jiray ama sil rab laga yeelay jiray inay isku dayday inay standard iyo dad consultancy oo caalami ah iyo sharciye iyo waxaan ay la timaado lagama filin xaal rabay in qaab madow waxa lagu kala qaybsado in Soomaali isaa sameyn kartana marka lama filin adacdi marka in dagaal culus lagu qaaday dawladda Soomaaliya qaabkii lagu qaadin waxay ahayd in Soomaaliland loo tago ilaa adan contract kula saxiixayna Muqdisho kama amar qaadatid iyo in loo tago ninka loo yaqaan Farole oo la yiraahdo aduguna kama amar qaadatid ninkan macnihii qaabkii ay sameen jirtay dawladda Tigreega oo markii xogaal isku dhaco maamul goboleedyada loo yeeray jiray ayay sameeyeen dawladda reer galbeedka oo meelo badan ayay faragelin ka bilaabeen marka dawladda Kenyana chance weyn baa heshay marka soo dagaalku marka laba qaybood buu ahaa qayb markuu wuxuu ahaa shirkadahan heshiiska la galaya waxa loo yaqaan maamulada oo Puntland iyo Soomaaliland ay u badnaayeen waxaan rabaa inaan midda Soomaaliland ka taabto midda Puntland dadku intooda badan way ka dhargsan yihiin waxaa jirtay shirkad Norwegian ah ama dalka Norway laga leeyahay oo magaceeda la yiraahdo DNO oo ahayd shirkadda ugu horeysay oo talaabo qaaday markii ay arkeen standardkii iyo systemkii dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo saareen shirkadaasi waxay contract la saxiixatay bishii April 2020keeda maamulka Siilaanyo ee loo yaqaan Somaliland waxaanu kula saxiixdeen dalka Washington ayay kula saxiixdeen waxa la saxiixday company-gaasi DNO ga la yiraahdo nin madax u ahaa oo Beijing la yiraahdo ayaa markaasi la saxiixday contract-kaasi arinta marka shirkadan ku saabsan waxay ka mid tahay shirkadaha ugu cusubaa oo aanan runtii aqoonin bay ka mid tahay shirkada marka waxay lacag siisay Somaliland waxayna ka qaateen block la yiraahdo block number 18 ayay lacag uga qaateen ayay license ka qaateen oo ay noqdeen dadkii yiri anaga qodeen ay yiraahdeen inkastoo is arintii shaqeynin oo markii ugu dambeeyay shirkadii ay noqotay midda ayadu qasaarta oo lacagta inta ay Soomaaliland siisa ka bacdina aan waxba u shaqeynin oo standardka caalamiga ah uu celiyay laakiin haddana Soomaaliland iyo Puntland iyo meelo badan ba arimaha lagu ayaa laga sameeyay shirkada marka waxyaalaha kale oo ajaayibka ah oo aan uga yaabay oo kale oo rabaan ku daro waxa weeye waa shirkad meeshii ay gashaba way la dubi jirtaa waxay kaloo shirkadaasi hore u sameysay in ay contract la saxiixtay Iraq xilligii Saddam Hussein uu dhici rabay contract la gasho dhowr bilood markuu haysteen ciidamada Mareykanka ayaa dalkii qabsaday contractkoodii meeshu ka baxay sidoo kale Soomaaliland bay xogaal lacag siiyeen contract bay la galeen markii ay damcaday in shidaalkii wixii la qodqodana arintu waxay u baahatay mandate-ka federaalka loo baahday Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku adkay soo marka waaba shirkad ayadoo dhanba aan ma taqaanaa nuqsi ayaan oran karayaa meesha keliya ay ka joogto Afrikana waa dalkan Tunisia la yiraahdo ayay dhowr ceelo ka mid ah wax ka qoqodaa mar soo marka labadii marka dagaal lagu qaaday marka Xasan wuxuu aaminay inay shirkadahan ku soo duulaan nimankan midna in xal yiraahda dawladdan Kenya oo dusha laga saaran yahayna ayaduna ay gooni ugu soo qaado weerar fara badan waxa bilowmay marka in markiiba dawladda Kenya blokisyo ay rabtay inay ka iibiso shirkadaha reer galbeedka laakiin xuduud beenaadkii hore ahaa ee gudaha Soomaaliya ku jiray ayay shirkadihii markii ogaadeen inay Soomaaliya la timaado standard cusub oo xagga shidaalka ah ayay iska wada celiyeen oo ilaa iyo afar blok ayaa laga cararay afarta blok 22 iyo 26 iyo noocaas ahaa soo marka shirkadihii iska dhigay oo dhan Kenya waxay ku yiraahdeen kama iibsanayno ama ma qaadan karno contract-kan waayo waa dispute area oo meel isku hayo haddii marka la isku hayo anagu ma iibsan karno Soomaaliya standard cusub ay la timaada soo marka dhaqaaleena ma gelinayno meel aan isku hubinin arintan marka waa arinta la leeyahay ama loo maleynayo inay keentay
aggressive ka Kenya ah inay Soomaaliya ku soo xadgudubto inay isku dayday inay maqooniso Xasan Sheekh Maxamuud si adag ay u pressure garayeen more than inta farmaajo pressure garayeen waxyaala badan buu Xasan isku dayay inuu ku qanciyo laakiin wuu qancin waayo wuu qancin waayo ay raadeen marka inta markii hawsha ay marayso labadaasi marka waxay ahaayeen labadii qaab oo dawladdi loo wajahay oo ay u soo weereen dawladahan ayaa ahaayeen hadda marka arrinta meesha taala ayaa marka waxay tahay maxaa ka suurtagalay arrimihii maxaa ka suurtagalay Xasan Sheekh pressure-kii la saaray maxaa ka suurtagalay xaqiiqda waxaan oran karayaa Xasan Sheekh markii dhinaca laga fiiriyana it's very positive waa nin qoslaya laakiin ku dhicinin ama sameyn waayey ama diidayba aan diiday iraahdo lami give creditka qofka walaalka waa la siiyaa wuu diida Xasan inuu contractyadan u bixiyo waayo waxaa markaa taagnaa oo xal loolaaa cid ku dhici kartana ma jirto haddana waa lagu dhicilaayaa enter waa lagu dhicilaa because of waxaa hadda taagan markaasna taagnaa oo sida hadda u taagan yihiin ka dar u taagnaa dispute-ka muranka ah ee badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysay shidaal marka contract lama bixin karo waayo madaxweynuhu wuu baqayaa culayskaasi ma jira madaxweyne qaadaya ama qaadi karayaba dadku waxay u qabaan in inta badan madaxdu arrimaha shidaalka Soomaaliya waxay ka fiirinayaan keliya hebel waa tuug iyo hebel waa laakiin inta way ka culus tahay madaxweynaha Soomaaliga ah ee maanta badda Soomaaliya tusaale ahaan Kenya u saxiixa amnigiisa inuu dhimanayaan ugu aaminsanah ayaguna si aaminsan yihiin waa arrin very risky away soo marka iyadoo colaadda intaa leeg ee taagnayd ee dispute-ka ahayd in shirkadahan la siiya Xasan wuu diida wuu xamili waaye faru ka qaada inuu marmeeriyo damcay inuu carolaadiyo damcay kanuu damcay laakiin ayaguna way diideen asaguna wuu diida soo marka waxay noqotay marka challenge weyn oo Xasan waxyaala badan uu qaban lahaa dabcan ka hor istaagay ayaa noqotay laakiin inta badan arrimahan dadka looma sheego oo qaab kale ayaa loo dhigaa arrinta marka meesha taala marka waxaa weeye caqabada Soomaaliya maanta hor taala oo biggest ah ayaa waxay tahay yaa la siin doonaa contract-ka shidaalka Soomaaliya maanta yaala cidda xaqa u leh Soomaaliya meeqay siinaysaa how many billion dollar baa la bixinayaa madaxweynaha se saxiixaya ma heli karaa awood ah inuu Soomaaliya mideeyo waayo shidaalka Soomaaliya markii la rabo in la bixiyo waa in maamuluhu ay ka wada ogol yihiin dalku waa federaal baa la yidhi waa in Puntland oo gashay waa in Jubaland oo gashay waa in Hirshabelle oo gashay waa in Kaa oo gashay waa in Soomaaliland oo ogol yihiin qayb bay dalku ku leeyihiin ayagu waxay rabaan sheegtaan soo marka arrinta ugu weyn oo challenging-ka marka ma aha in contract-kan dad la siiyo laakiin challenging-ku waxa weeye contract-kan ma loo heli karayaa midnimo guud ma loo heli karayaa Soomaaliya si marka inta contract-kan loo bixiyo shirkadaha lacag looga qaado dalka shidaalkiisa loo soo saaro ayna dhibaato uga baxno madaxweyne walba marka awood umu yeelan karayo marka inuu dadka inuu ku qanciyo policy-ga inuu ku qanciyo unless la beddelo dalka system-kiisa from federal to central government iyo kale loo xiliyo kale ama dowlad dhexe bis inta loo xiliyo la yiraahdo dowladda dhexe bis authority-ga iska leh inkastoo hadda arrimaha khayraadka ah xagga system-ka sharciyeena Soomaaliya uu wali qabyo qoraalka yahay oo khayraadka qaabka loo qaybsanayo aan wali aan la samaynin oo uu incomplete yahay laakiin haddana waa raqabada ugu weyn oo haysata waxa weeye dalkaani in arrintan dhac loo rido umana muuqato arrin dhac loo ridi karo cid sameyn karta ma jirto waayo in la sameeyo in constitution-ka la dhameystiray u baahan tahay in midnimo loo helay u baahan tahay in la implement gareeyo markii wada dhab la mariyo kabacdi in shirkadaha loo yeeray u baahan yihiin in lala macaamilo oo kuwa ugu dhaqaalaha badan la siiyo ama wixii laga filayo in kulli kuwa ugu fiican in la siiyo u baahan yihiin soo marka arrintaa marka arrinta hore oo meesha taalay bay ahayd laakiin hadda waxaa ku soo siiyaday suuq cusub khadar hadda ay iibsatay sheerarka nimankan loo yaqaano Kenya iyo kuwan Afrika hadda iibsata Soomaaliya khadar waxay ka rabtaa blocks bay ka rabtaa waliba saddexda blog ee Kenya ka iibsatay waa saddexda blog oo border-ka Soomaaliya ay leedahay hadii la xugmiyo maxkamadda line-ka dheer ee Soomaaliya ay rabto hadii la xugmiyo border-ada dhanka Kenya ka jira waxayda blokida dhanka Kenya ka jira ayay leedahay ayay khadar iibsataa dhankan kale kuway ka iibsan rataa si ay isugu fududaadaan marka inay labada meelba wax ka qodi karto waayo waa in yaro waa eri yaro kooban wey khadar marka mentality-ga ay raadinayso oo ay Soomaaliya ka leedahay khadar waa intaa
أرنتا إلا هلا مركا خضر مدام أي سوق أنا هذا أي سوق هل أسوق شيء خضر أيضا ما أنت مركا كشقين إيسا قدر إن سومالي إيه كينيا أي كوكان إيسو وحي لابدو بكوكان عيان سي أيضا أي كوكان عال خضر ماشي بيسنس بكربتا سومالي إنو حلادة بلوكس كأنيك إيسي أنا لعكت أوفي عيدا سينايا كينيا نو الريد بلوكس بك إيبتتا لابدو دنو حيرتا مركا إني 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 كاودا شقاسي خضر دونيسا خضر مركا تسكي قوية لو حوي وين سومالي نحبي كدكتو أكين يحب اللي قديه، سومالي أكين يقرب تحت على جهر الله بني كم قصدي سو، وين مركب مدو لوز قريه، حمل قطاب إن كين يلوز قريه، هذه سومالي حتى أمانة لوز قريه، أما سيدا أنا ملنا إيش أنت النقانين، ويا وطلو قال قاعد سكوتشيتو حال أوراق كريه حتى بدك كين يلسيا الأوراق كريه بري، دتك سومالي ده وما ملنا يو إنه يليهم بسيل أهو أن ريو جولستي، إنه شو ذلك أنت نص حرت عينه قادم، قرب داي فرماجا قتاي بديبو قتاي هذا سومالي أفكرن، أب سومالي ذو رمجاله يقانه وروان له يقول استي أنت هذا أنا هرتاي، سدين نهار أصعنا أو قرتي وقت ما تاي معها، على وق أذانا يا دولتي وحالي على وق أذانا يا لكن ورفض هذا كيس وهذا خضر أيده أمريكا حدا وحاسلفة هي أمريكا شدالك أمريكا هذا كينيا هي سوماليا إسكو كمبريا أيارها شدالك كينيا عدة قاطي aya tashalka Soomaaliya waaye labada meel laga qoodiyo dhanka badda waa daris isku dad baa rabeen qabsadaan shirkadaha rabeen qabsadaan waa bid waa qadar midna waa shirkad talyaani ee liiraado midna waa shirkadaas ee torolka oo faransiiska ah iyo shell oo ayadoo american intaas oo shirkadood oo dowladood ayaa shirka ku ah projectigan marka waa shirkado waana dowlado projectibay ku ay ku yihiin marka share bay ku yihiin ayaga weeye maanta marka dadka Soomaaliya faragelinta ku haya ee qasaya go'aankooduna waa hal dhinac weyn maalin dhawaan in kaga sheekeyay in dawladda Qatar ay la fariisatay Mareykanka iyo dhamaanka Ingiriiska iyo Ingiriiska ah isla markaasna ay dhameysay wixii Soomaali gudaha ka jiray Qatar waa brokerka ugu weyn weey waxaan ayada inta badan isku xirtaa hadda marka qorshaha jira marka waxa weeye oo la helayo in Qatar ay aaminsan tahay in Soomaaliya laga qaado karo mataqaana arintani waxa loo yaqaan blockscan agreement tiga ay kambaniyadaas on ee noqon doonaan ku ku guuleysta laakiin laga shaqeeyo in horta maxkamada naac u dhacdo in dawladahan la wada fariisiyo in calaaqaadka Soomaali Kenya la wanaajiyo arintan markoo in la dhameeyo oo dawladahan oo together ah ay arintan dhameeyaan after the decision marka decision ka dhameeyaan ka bacdi marka in loo soo jeensado in Soomaali marka laga qalqaaliyo in contract la qaato marka ayuuna ma garanayo marka Soomaali how many L ayaa intaan noqon karta Mozambique oo qiyaasay 3L ayaa 15 billion US dollar lagu bixiyay Soomaaliya eelasha meeshan ku jirta ilaa 12L way how many billion bay noqon doonta over 100 billion bay noqon doonta waxaan aaminsanahay lacagta kaliya hadii si dhab ah loo manage garayo in Soomaaliya wada dhan laga dhig karayo sidaan aaminsanahay maybe inaan qaldanahay sabarka horta challenge-ka Soomaaliya ka jira iyo cid isku dagaalaysa iyo connection-ka qadar nimankan ka dhaxay horta arinta ayda way arabtan akhrisan dokumentigan waad raadin kartaa wadna iibsan kartaan qayb kamid ah awliba ilaa $100 ayuu joogaa wad iibsan kartaan hadaa title-ki aan sheegay aad ku qortaan Google-ka aad heshaan waa lacag isna free ma ahan dad ma taqaana arimaha ku dhex jira oo sirdoona reer galbeed ayaa arimaha wax ka diyaariyay so research kalena waa ku sameeyay so marka caqabada horta Soomaali maanta ka taagan oo la isku haya oo dowladnimadeena hor taagan xataa ururka Al-Shabaab they related this stuff ama Al-Shabaab ha ahaato ama maamul goboleedyada ha ahaadaan ama qabqableyaasha ha ahaadaan ama siyaasiinta ha ahaadaan waxa shidaalka ku shubaya oo dalkeena dhibaatada ku haya waa lixdan kambani ee reer galbeed oo shidaalka leh oo ay gadaal ka riixayaan intaasoo dowladood oo reer galbeed ah oo dhaqaalo wada socda wato weerarto wax Soomaali dhibaato ku haya Soomaaliyana arintaa way ku jiri doontaa inta shidaalkeeda cid qaata la helayo Soomaaliya marka inta shidaalkeeda ka hor la qaadanayo waxay noqonaysaa goob lagu dagaalamo inta la dagaalamayeen waxa la yimid meeshii ay farduhu ku dagaalamaan cawska ku gacan galmiyay oran jireen shacabka iyo dadka Soomaaliya ayaa ku gacan galaya marka inta arinta ay ka dhamaanayso horena waan ugu dhimanay dowladnimadeenii hore Soomaaliya wixii burburiyay arintan ay ahayd dowladdii hore siyaad barre wuu diiday faragelimo iyo in muslim iyo gaalaba lagu kiciyo ayay keentay maanta tan way taagantahay weyn istaagnaan doonta inta xal laga helayo qof kasta oo Soomaali waxa rabaa inuu arintaas maskaxdiisa geliyo hadaa u baahantina research sameysana I will help you out intaan hayo information
حسين نلو ذاك ده أدون كنا رسالة سمية دتك مذاحد أول هلا سؤال ويدية عرنت هاني is the real deal way the issue of Somalia وين هايستا وإيشو جنوي شدالك ده كان عيال قط قلمية بس الكوي أنا قصو كوبو رئيس الوزراء روبل ينمن كي معارض كها أيه كلبودي way kala boodeen 100% ma oran karayo laakiin way ka tageen ba oran kara almost maliki jamcada ahayd ayayna runtii si adag u kala tagaan daraas jaar markuu soo laabto wixii ka dambay waxa la filayaa in ay maamuladii kale siday u iman lahaayeen ee u yimaadaan ka bacdina shirki 20 ka loo madlanaa in laga hadlo ayaa la doonayaa رئيس الوزراء حدوني إن وحلا إسلام بلدغو before وسن آدينين جبوتي لكن جمعادي والوكو كالتغي سيدا عنكو حالي حق وليبا عنكو الصون حي وعيالي لوكو كالتغي رئيس الوزراء إن منكا إسكو قف قرن وعيان رئيس الوزراء وديدي إلا إيو صدح قضب أيان صوفار أيان كا أغادا كو وإن أي كوي رادين رئيس الوزراء روبل لوريك أمنيك قرنك أو دن أو مدحوينها عليك كالوريك حسوسنا هذا أمنيك قرن كي أمنيك دور الشدة ويكال دوينيين أمنيك دور الشدة أيو مدحوين فرماجو كورة جيي رئيس الوزارة روبلة سي او دور الشدة لا قبطو لكن أمنيك قرن كو وكدويني هاي أمنيك دور الشدة أمنيك قرن كا مدحوينها أيا وحوية هاي the head of محالي لها the chief of staff وي وانيك عيدن كا قصر ريا أساق أيا حكومة انتا وحيلك كورة جينيو constitutionally أرين رئيس الوزارة وصمين كارنا معها أرين لوشينا معهين أرين تيميش تالنا معهين way la faristeen waxay damacayeen kala dhacsiyaan waxay dhahayn ma iimaaneyno ama ma galeyno ama saan ilaa adiga aad kala wareegayso arinta amniga asagina uu ka cagajiyay labo waxay ku raadeen hadii rasul wasaar roobli aad ogolaato in waad samayn kartaa hadii mataqaana aadno aad ogolaato inaynu wax ka bedelno 17 September ay yiraahdeen waa nimankan mucaaradka ah oo dani ku jiro axmedoobo ku jiro iyo nimankan midowga musharaxiinta sheegta oo dhan banka hadlaya waxay ku yiraahdeen haddii annaga ka soo dhaadhacsinayna ay yiraahdeen qorqor iyo lafta gareen iyo cali guudlaawe laakiin adigina waa joogtaa annagina waa ogolnahay haddeen intaana marka ku laabano oo dhowr waxyaaladoona doonayno inaynu ka bedelno 17 September cidna hor istaagi karta malahan meesha caalamka way ogoshahay qaramada midoobeena way ogoshahay dee farmaajo looma baahna marka noo ogolow inaynu wax ka bedelno ayay ku yiraahdeen aydana uu ka diiday ayaa la yiri qodob kasta haddana waxa weeye in ay mudawgu musharaxiinta niman kale yiraahda ay la yimaadeen 3 ilaa 4 shuruudood ayaga u khaas oo la doonayo in lagu daro ka bacdina ay saxiix qayb ka ahaadaan arrimahaasi ayay ahayd arrimihii fashiliyay in rasul wasaaruhu iyo nimankaani ay runtii jamcadii ay la rabay inay soo gabagabeeyaan because mid sabbixin kor balrabay arta la soo gabagabeeyo arintaasi way shaqeyn weyday waxa marka hadda la filayo waxa weeye markii rasul wasaaru uu soo laabto maxaa dhici doona haddaad aragtaan rasul wasaara oo la leeyahay ninkan awood male waxba looma dhiibin ninkan kankan la socda arinta meesha ku jirta arinta weyn waa rajeynayaa marka in lagu heshiiyo in dalku doorasho aado ma jiro qof soomaali ah wax garanaya oo diidan in dalka doorasho ka dhacdo laakiin this is the wax meesha yaala marka waa xataa suurtagal in dani axmed madoobe ay ku xiraan shuruudahan in ay xataa shirka yimaadaan ama intay yimaadaan saxiixii ay diidaan labada qaab way dhici kartaa inay yimaadaan isla markaana ay saxiixii diidaan ama ay adkeeyaan inta arrintan ay ka dhacayso or inay dhahaan ma iimaanayno laakiin waxaa hor taagan arrimahan in ay nimankii odayaasha ahaa ay dhaheen saan isaahan loo sameeyo madaxweynaha meesha laga saaro ra-iisul wasaaruhu markaa uu diiday waa xog hor dhaca inta ayaan kusoo koobayaa asxaabta qaaliga ah oo walaalkiin xuseen jaamac idinkaga tegaysaa nabadiin waxaan ka codsan lahaa inaad la wadaagtaan gebi ahaantiinaba muuqaalkan dadka olaalaha soomaaliyeed si ay inoola ogaadaan dhibaatada soomaaliya ka jirta iyo xoogaha ugu dambeeyey waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadiino